السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا الآن بين السلام يا دماتين ملك استدنو ذكا تشوكتان ولا لكن سكري عبد الله يا علي ولا لا يلو حربا ما تهال كان إنا نكسو قد بيو فرين كوبان أو مقال كوبان أو كساب سن كون السعودة لن يردي وطن كي هو يشوك تدمان اللي رد الصوماليات أما عيد كستو كدأوين فرين تاني ولا لا يلو حكو ساب سن تهاي غناعسيغا يو هرمركا يو دقالها يو كبعينتا يو شقيسيغا يو دداليستا يو مسكح فرنانتا يو سيدي ما أرتين أين أون نقول لهين دس shaqaysta oo wadankeena wax ku soo kordhiya caalamka wax ku soo kordhiya dadaala naftoodana wax ku soo kordhiya marka walaalayaal fariintan waxa ay igu dhiirigeliyay ama si yacna ay igu soo dhacday in badan ay niyadeedu ku jirtay inaan la wadaago dhalinyaradii wadanka joogtay waa fariin isugu ku saabsan yacni wadata farsamooyin wadata talooyin wadata tusaalooyin fariintanina waxay igu dhalatay markaan arkay dhowr bilood ka hor muuqaal kooban oo aan ka daawaday kanaalada soomaaliyeed ee newska iyo warbixinta akhbaaraadka soo daaya marka walaalayaal muuqaalka aan daawaday ayaa waxay igu dhaliyay inaan maartay fariintan ka hadlo ama si aan soo gudbiyo marka hadii isweydino muuqaalka aan daawaday wuxuu ahaa walaalayaal muuqaalkaasi wuxuu ahaa hooyo soomaaliyeed oo ganacsata ah ama dumarka ganacsatada ah ee soomaaliyeed oo ka mudaharaadaya in ganacsiga ay ka shaqaysanayeen uu bilaa faa'iido noqday oo ay waxba kasoo saari kari waayeen markii cashuurtii yaanyadii looga keeni jiray Itoobiya ama yaanyada Itoobiya lagu soo dhoofin jiray uu ku qaaliyoobay maadaama ay soo martay cashuurtii Itoobiya cashuurtii maxay ahayday dhankan kale ee Hargeysa ay cashuurtii soo martay Garoowe intaasoo kastam oo kala duwan ay markii cashuurtii soo martay ay cashuurtii yani ay faa'iidadii ka saartay meesha ayna haba yaraatay wax dhaqaale ka heli karin marka waxa igu dhalatay warheedhe miyaan lahayn waddankeenii dhulka lahaa qoraxda lahaa biyaha lahaa tamarta lahaa wax kasta oo sahli jiray wax soo saarka beeraha lahaa miyaan lahayn waa maxay meher bayn gaarnay yaanyadii inaan beeran kari weyno oo Itoobiya la inagu soo dhoofiyo inagu awalba qaadkeedii iyo mushkiladaheedii kale ay dhaqaalaha inaga qaadanaysay la daalaa dhacaynay marka awal waxaan ogeyn in baradhada laga keeni jiray waxaan ogeyn in yaanyada yani in qudaar basasha laga keeni jiray haddana waxay maraysaa yaanyadii oo ugu fududayd oo yani kudaafadaha kasoo bixi jirtay 20-ka ciishe lagu guran jiray midheeda in la dhaho Itoobiya ayaa laga keenaya ruuhanti arrintaasi waa arrin aad u nasiib daran oo aad iyo aad maartay looga naxo una baahan in dhalinyaradeena iyo dadkeena la baraarujiyo waddankeena dhaqaale fursad ganacsi maaliyad wax kasta way taallaa laakiinse waxaan oolin dad maskaxdan rogrooga dad shaqaysta dad dhidida dad aroor kasta ka laha dad yacni fikirkoodan yacni ka shaqaysta waxaad maqlaysaa jaamacad baan kasoo baxay aqoonyahan baan ahay xafiis baan u baahanahay xafiis maaha khasab xafiis maxaa laga helaa 300-400 lagaa siiyo dhaqaale lama dhaho hormana laguma gaadho ha noqon qof maskaxda ceyrka ah qof yacni isagu adduunka wax ku soo kordhiya oo shaqaysta oo loo shaqeeyo noqo intaad ka fikiri lahayd qof shaqaale oo xafiis fadhiista inaad noqotid yacni waxa weeye waxaad moodaa in maskaxdii ayn ka curyaanay marka insha allah walaalayaal dhaliil badan soo jeedin mayno dhaliilaha weyn wada ognahay inay jiraan waxaan isku baraarujinaynaa waxyaalaha faa'iidada inoo leh ee horumarka ganacsi inoo soo kordhin kara 4 qodob oo laga shaqaysan karo oo hadda waddankii ka bannaan qofkii ku dadaalana oo ka shaqaystana uu insha allah dhaqaale xoog badan ka qaadan karo ama ka heli karo ayaan isku baraarujinaynaa aan aaminsanahay dhowr sano hadduu qofkaasi ku dadaalo si fiicanna maartay ugu guuleysto inuu heer ilaa $1,000,000 ka gaari karo walaalayaal qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay wax soo saarka beeraha waddanku haddaan wax soo saar lahayn dhaqaalihiisu waa mid maartay recession iyo hoos iyo burbur gelaya sidiisaba wax soo saarka beeruhu waa fursadaha ugu fudud dhaqaalaha ugu badana laga samayn karo uguna haboon dalkeena hooyo waxaa lagu qiyaasaa densityga ama qiyaasta dhulka qof kasta oo soomaaliya oo dalkeenni ku nool inay ku soo hagaagi karto 9 kilomitir oo dhul oo bannaan ah waddamo inaga dhul dad badan oo aan dhul haysan ayaa inaga soo wax soo saar badan waxay inoo muuqdaa in qof kasta inaga mida uu dhul badan oo intaasoo hektara intaasoo mayl ah uu heli karo uu beerto taasi maxay ina tusaysaa in la soo saari karo beero wax dhoofiya oo qudaartii dhoofiya yacni beeraha waxaan kala qaybinaynaa dhowr waxyaalood waxaad dhoofin kartaa tusaale anigu waddankan ingiriiska aan joogo hadda ee London marka aan supermarketka ama suuqa aan tago waxaan markaan soo iibsanayaa mooska liin macaanta qaybo badan oo qudaarta ka mid ah waxaan arkaa
udaan laga keenay Kenya, waxa ku qoran mooska waxa laga keenay Kenya from Kenya, liin macaanta waxa laga keenay from South Africa. Wax kale looma keenin. Wiil inala mid ah oo Afrikaana ayaa qorsheystay, ayaa dhul badan beertay, ayaa u dejiyay nidaam uu kaga ibgeeyay caalamka meeshuu doono, maadaama ayna beer ayna kala ka kala go'ayn. Uu u sameystay qorshaheedii biyaha, qorshaheedii shaqaalaha, qorshaheedii iibgeynta. Marka qof kasto inaga mid ah haduu dhaqaaqo maanta oo 5 km dhul soo xidho oo ceelkii riigaha u soo qodo oo siirarkii wanaagsanaa soo qabsado uu shaqaalihii soo diyaarsado, xaqiiqatan waxaan dhoofin karnaa iska daa, waxaan dhoofinaba yaanyadii iyo baradhadii iyo wixii ugu liitay ayaa Itoobiya laynooga keenaya. Mid keen inaga mid ee dhalinyarada haduu dhaqaaqo oo dhaho maanta waxaan dalka u soo saarayaa 10,000 oo tan ah oo basal ah, 10,000 oo tan ah oo yaanyo ah, 10,000 oo tan oo baradho ah, waddankeena ayay ma soo dhaafayn. Wixii kale intaa dheerna waxaanba u iibgeyn karnaa suuqa Khaliijka oo aan dhulkiisu beero lahayn oo saxareyska ah, ayaaba inoo la diyaara oo qudaarta looga keena Australia iyo Spain iyo meelo aad fogfog. Marka waxay na tusaysaa haddii midkeen u dhaqaaqo oo wuxuu ku takhasuso oo dhaho anigu maanta waxaan ka jiba keenayaa inaan horto bal 1,000 geed oo canba ah beero, waxyaalaha la samayn karo ee waddanka fursadaha beeraha ama agri business waxaan loo yaqaano ka banaan waxaa ka mid ah malabkii, fursadaha shinida beekeeping in la sameeyo oo beero shinida lagu xanaaneeyo oo ubixi loo beero. Malabkaas waxa weeye waa waxyaalaha adduunka ugu qaalisan weeye, 400 milimitir intan la-eg ayaa waxa laga siinayaa $20 wax ku dhow baa laga siinayaa malabka saafiga, amase wax intaaba kasii qaalisanba. Marka qofkii malabka ka ganacsada oo qasacadeeya caalamka meel kasta laga iibsan karaa malabkii ayaa fursadahaas ka mid ah. Waxaa ka mid ah saliidda sinsinti ayaan beeri karnaa, sunflower oil been beeri karnaa, waxaa inoo soo bixi karta saliid saytuunkii. Alaabahan hadda ninkii beera 5,000 ama 2,000 oo geed oo sinsin ah beera wuxuu aad si fudud u heli karaa $100 kusoo heli karaa mashiinkii saliidda miri jiray, wuxuuna u dhoofin karaa caalamka Carabta, wuxuu u dhoofin karaa Afrikaanka, wuxuu ka iibin karaa Soomaalida. Marka waxaa ka mid ah saliidii, waxaa ka mid ah shinnidii, waxaa ka mid ah qudaarta, waxaa ka mid ah livestock feed in xoolaha cunadoodii lasoo saaro. Waxaa la beeri karaa cawskii, waxaa la beeri karaa maxay ahayday galleydii, waxaa la beeri karaa waxyaalahan kale ee xoolahan ay dhoofinayno lagu naxiyo ayaa la beeri karaa. Marka arrimahaas beerta waxaa aad iyo aad fursad aad u weyn oo laga taajiri karo oo dhaqaale badan laga qaban karo ayaa u bannaan. Haddaan soo khulaaseyno soo koobno, beerta qudaarta ayaa kowka ah. Qudaartan cash crops la dhaho ee fudud baa weliba baahideedu aad u joogtaa. Qof kasta oo wax beeri kara ha beero, ma dhul dhacayso, caalamka ayuu iibin karaa, ugu iibgeyn karaa. Xataa wuxuu samayn karaa inaad ka fikirtid oo cilmiyeysid oo daraasad aad ka samaysid. Waxaan haddayna iga gadmin see yeeli karaa. Tamaandhada haddayna iga galmin ma qasacadayn karaa. Sidee ayaa laga dhigaa tomato paste amase tamaandho qasacadaysan see uga dhigi karaa? Sidee u package garayn karaa oo u bacayn karaa? Waa inaad waxyaalahaas ka fikirtid. Macanbaha ama mooska ama saytuunka haddaa laga gadin sidee sharaab lagu bedeli karaa? Mashiinkee ayaa laga baahan yahay oo imiri karaa? Maxaa lagu darayaa? Waa inaad maskaxda ka shaqaysid sidi weeye oo aad yacni dhaqaale aad ka samaysid. Qodobka labaad, wax soo saarka xoolaha. Dhoofinta xoolaha waa waxyaalaha aan ku noolahay ummadda Soomaalida ay ka burburi weyday. Haddana waxaa kasoo banaanaatay fursad aan la soo koobi karin. Si aad ogtihiin, waxaa sanadkan inoo ogolaatay waddanka Masar oo 100 milyan iyo dheeraad ay ku nool yihiin ayaa xoolaheena in loo soo dhoofiyo ogolaatay. Waxaa ogolaatay Ciraaq, waxaa awal baynoo furnayd wadamo ka mid ah Khaliijka sida Qatar iyo Sacuudiga. Wadamadaas xoolaha loo dhoofin karo, xoolaha yacni riyaha iyo ariga iyo idaha iyo si fudud ayay u dhalaan, sanadkii 2 jeer ayayba dhali karaan. Hilibka geeli iyo lo'di iyo kuwaasna kaba si fiicanba. Qofkii tusaale ahaan, qofkii 1,000 uu neef sanadkii oo dhan diyaariya, waxa uu raashin jaban kusoo helo iyo wuxuu isagu ma arti xanaaneeyo oo $90 marka ugu jaban yahay, ugu raqiisan yahay $90, neefka naaxsan oo miisaankiisu wanaagsan yahay $90 ama $100 ayaa laga siistaa. Kun neef oo $90 aad gadid waxa uu dhigan maa $90,000 bal ka waran, waa kun neef oo $90 la siisid, waa $90,000 ayaa samaysay. Soomaaliya ku noolaatidna sanadkii oo dhanba waxaa kugu filan bajetkaagii noloshaada oo dhan kama badnaba $5,000 haddaad cirka aad giisid. Bal ka waran bankiga sanad kasta $80,000 amase marka kharashka la isku celceliyo $40,000 oo faa'iido kugu xirooto. Waa waxaan la soo koobi karin, waa fursad waddanka taalla. Xoolaha ma aragtay yacni waxyaalaha lagaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah
إن يعني عانهودي لا إن حوالي يعني بير الله سمايو أو لا علميه أو بيه هدي لتشوتيه أو حرك هدي لسمايو أو وحياليه أي كل نولان لهايين ما ها إن النافق حولها وما أرتي يعني حاك هنا لور ريو ولا سوي سهميه ولا الدقي وحاس ما وإن حولها وحسو سعر كودي يعني عوز كودي تيسنا ما هاي هذي فيتامينات كودي عافيمات كودي دبين تودي عالسين تودي وحيالها سلوين لغا شقيا مركز كشقي سيد وحاكاكو سو وحيكوسو سارين حوليه عد وحيكوسو سارين عانا أتشوكتا أنلاين وحيالها ما أنت بايد بدر أي كتاقين تاي عانا أيا لغا سلو فينا يا قدما أين ما أرتي إن آدي نوغا فقو إن تاسو كيلومتر وچرا مركا عانا حولها وبايد وين كون بادي عانا وحالسينا يا هال دور يالسينا يا مركا قاركود أبارتا لابد دولاري أي بقاردا با كون تكونو شلنو لابد دولار أي قاردا marka qofkii maalintii gada 200 oo ama 100 litir oo 100 koombo caana ah oo ku gada halka dollar waa 100 dollar iyo dheerad weey ama ka wasii badanba marka caanahaas loo baahan yahay suugoodi ayaa laga heli kara hilibkoodi ayaa dalka lagu gadi kara waxa la sameyn kara yani caanahaas waxa laga sameyn kara waxyaalo badan oo kala duwan sida cheese ama farmaajo waxaad buu taqaanid waxa la sameyn kara maxay ahayday hargoodi ayaa laga gadi kara marka wax soo saarka xooluhu waa fursad kale oo aan aad loo dayacay oo la iska dhayalsado yani maanta ninkii 9000 ama 5000 oo neef oo adiga haysta meel kasta ay adduunka looga iimaanaya billaaleek inaan iska fadhino aan ka faano dhahno anuu reenmi imeeyo waa aqli daro reenmigaala waxa haysan yani wax sharaf u leeyahay male waxa weeye lagu nacaayaa wana liinimo marka qodobka saddexaad ee wax soo saarka dalka kamid ah ee laga taajir karo waxa kamid ah dhismayaasha guriyaha waxa maanta baahida ugu weyn wadankii uu ka taagan yahay waxa kamid ah dhismayaasha guriyaha dadkii guriyo ay degaan ama say yani ay kristaan ma haystaan waxay ogsoonahay maalin kasta iyo habeen kasta hanbal ya dhacaysa masha Allah tabaarakallah guur ayaa dhacaya reer ayaa dhismaya reerahan dhismaya de iska ma fadhiyaan wad bisood yani dhaqayaan waxba ku soo kordhaya dad baa wadankii ku soo noqonaya quxunti baa iimaanaya yani bulshadii way korisaa sanadba sanadka ka dambeysa bulshadii way sii korisaa markay sii kortana hooy bay u baahan tahay reerka Soomaaliga ana yani reer badan oo Soomaaliyeed ma leh awood ay guri ku dhistaan balse weelayeen yani waxa weeye waxa u fudud inay marka guri sii kareystaan ilaa ay ka dhisan doonaan marka reerkii markuu guri kareysto waxa adag reer labaad inuu guriga la dego waxaan iska nahay dad muslimiin ah waad ogtahay dadka yani dhaqamo badan baa iska jira ee guri saddex qol laba reer oo qoys kuma noolaan karaan oo dadkiiba ajnabi bay kala yihiin waad arki kartaan marka kireyntii guriyaha ayaa aad iyo aad maanta ma helaysin meel aad guri ka kireysid marka waxaad oran kartaa waniyo gurigu adag yahay si lagu dhiso dhaqaale badan ayaa loo baahan yahay yani haddii aad maskaxdan ilaahay ina siiyo aad adeegsatid oo rogrogtid ma adka waxaa samayn kartaa waad dadaali kartaa yaani fikrad ayaa la iman kartaa war budget waxa adduunka waxa jirta budget system wax la dhaho yaani dhaqaalaha ugu yar waxaad wax ku samayn kartid inaad cilmi baaris ka samaysid raadisid si guri jaban ku dhisi kara maxaan u baahanahay talo shaqaalaha ugu jaban xagga heli kara xaggan ka soo heli kara 10 nin oo shaqaala oo xoog labor aan soo helay engineerka ugu jaban xagga ka heli kara naqshadee soo saari kara shirkadee ugu jaban civil ka heli kara gawaaridee soo kareysan kara oo bishii iga qaadanaya $200 oo haddana aan dhowr load oo dhagaxa dhowr load oo dhowa dhowr load oo niis ah aan ku soo qaadi karo marka hadii aad fikirtid oo ka shaqeysid qalabki hadii wadankan oolin halkee ka soo dhoofsan kara oo ay ku jaban imisu wadankii igu iman kara yani qofka haduu dadaalo waxa dhici karta $100 inuu 10 guri ama 20 guri uu ku dhiso ayaa dhici karta hadii uu si fiican maarto wax u qorsheeyo u dadaalo taas waa mid 10 guri oo aad kareysid oo $200 ama $300 aad ku kareysid bishii inta kun ay dollar ay bil kasta soo baxayso iska daarsanadaba ayaad arki kartaa dhaqaalaha ka soo baxaya waxaa la sameyn karaa gadista waxaa dhici karta inaad guri aad ku dhistay uu kaga kacay $15,000 guri saddex qol waxaa dhici karta booskii inaad $15,000 ku heshay inaad ma aragtay qalabkiisii iyo iskorogrogiisii $15,000 kugu kacday hadhowtana aad ba sii saaratay $15,000 kale aad ku sii gaday kasoo qaad 10 guri oo min $15,000 waa $100,000 ayaad gelisay qolki kuna dollar hadhow markaas sii gaday oo asmin 25,000 ama 30,000 hadba intee noqoto aad ku sii kortay yani sanadka gudihiisa ayaad xasaarka waxa soo xireen kartaa $200,000 $100,000 $100,000 hadba dadaalkaagu inta ku xidhan yahay waxa sameyn kartaa guriyo
يعني special اه او special apartments اه او دلحيس كوهبون او ما ارتي يعني ضدك قرب تشوكتي صلى الله مني يكو دلحيسان او براكتي له او لا ماشي ما ارتي عروتي كو عياريين او garden كي له او ميل او بحي له او اما حسامين كرتا قريو ضدك انت كو اقل قلان لو بلو صدح بلو اي دقنادان او قلب كي يالو او كي يعني تي في كي يالو قسالة دي تالو وحكا لتالو مركا قريو حسامين كرتا محايا هايدي ميالا دلو قبحو او لو دلحيس تاكو او فرديه ايالان او لقيه لكرو قيلي سيد مصر وكال مركا لتاكو قيلي الراعي تشري او لا ما ارتي ماليه يعني ديرتي او بحيله او يعني قريو نو حسو كلا اي حسامين كرتا وحسامين كرتا هوتيل دي oo yagna aad loogu baahan yahay waxna xasuusta 2009 maran boosaasi tagay yani hotel aan hamiinkiisa xid ayan way xaqiiqatan dadku yani hargeysa oo kale iyo boosa magaalooyinka ay ma arta yani muqdisho oo kale iyo waa adag tahayna hotel banana heshid marka fursadii hotelada ayaa banaan yani deyn ba soo qaadan kartaa yani adduunka yani dhaqaaluhu muhiim maaha fikirka ayaa muhiima fikir shaqayn yahay dadkiintid cid kasta way ku maal gelinaysa cid kasta waxay rabtaa in wax faa'iido laga shaqeeyo loo soo saaro marka ismayaasha guriga waa arrin kale oo fursado badan ay ku jirto qodobka ugu dambeeya oo aan ilaaha saas loo dirdirgelin una ma artay saameynta yar aan wax badan aan laga qaban waxa kamid ah small manufacturing amse warshadaha yar yar lama sameyn wali lagama faa'iideysan yani warshadihii yar yar ee aas-aaska u ahaa nolosha maanta yani waxa weeye wadanka gabaabsi bay ku yihiin waxaad heli kartaa intaas oo mashiin oo warshado yar yar oo qalab soo saara qalbiye kala duwan soo saara oo aad ka soo heli kartid Indonesia aad ka heli kartid Thailand aad ka heli kartid India aad ka soo heli kartid wadamada China Asia aad dhici kartaa $400,000 ama say yani $100,000 $200,000 hadba nooc aad doonaysid wax ku xidhan aad soo heli kartid xaqiiqatan ku soo saari kara intaas oo $100,000 sanadkii ku xaqiijin kara warshadaha yar waxa kamid ah hadayn tusaaleyno recycling in waxii ma artay qashinka hadib loo cusmoonaysiiyo in caagagan ay maalin kasta caaga sharaabka ay tuureyno caaga biyaha ay tuureyno yaani waxa jirta intaas oo waxya laga sameeyaa waa la shiila waa la ururiyaa dharkan ayaa laga sameeyaa dharkan aad arkaysid qaarkood caagag ayaa laga soo sameeyay caag intii la habeeyay la jilciyay wax lagu daray chemical lagu daray dun hadhowta laga soo saaray duntii maartay la sii kala kalareeyay yacni waxyaalo badan lagu qabtay ayaa jira waxaa ka mid ah warshadaha yar ee u baahanahay warshada bacaha soo saara yacni bacihii yar yara ayaa xalay naga soo dhufinayaa dabada dadkii way adeegtaan waxyaalo badan bay u baahan yihiin warshada yacni bacaha soo saaro oo shirkadihii dukaamadii ayaad uga heli kartaa oo yacni aad baca u soo saari kartaa shirkadanay waxaan ku soo saarayaa bac nashqadaada leh oo intaasoo ma artay kiilo qaada intaasoo kan qaada bac ma artay noocan oo kale bac aad raashinkaaga ku iibin kartid oo galleydaada hadhuurkaaga kan aad ku iibgeyn kartid ayaan ku soo saarayaa bac aad ku dhoofin kartid mooska amase yacni waxyaalaha kale ee la dhoofiyo ayaad soo saari kartaa oo kale waxaa kale oo kamida warshadaha yar ee la sameyn karo warshad mask oo kale kabaha sameysa wadankeena waxaan ognahay maalin kasta intaas oo boqol oo geela intaas oo boqol oo lo'a intaas oo boqol oo adhi ayaa la qala intaas oo dhana yani harigood waxaa looga faa'iideysan karaa kabihii buurkaha baa looga faa'iideysan karaa waxaa looga faa'iideysan karaa boorsooyinkii waxaa looga faa'iideysan karaa suunankii hadii yani kalarkoodii hadii yani mashiinkoodii itoobiyadana soo saarta oo inoo soo dhoofisa maxaa inaga inoo diiday waa wax yani hadii laga shaqeysiyo cilmi baaris laga sameeyo oo lagu takhasuso oo dadka khibrada u leh la xiriiro oo yani maxay ahayd aad fikrad loo galiyo oo xogteeda la raadiyo oo tababar loo soo qaato oo yani waa wax la sameyn karo oo fudud weeye marka waxa kamid ah maska kamid ah waxa kamid ah saamuunto kale saamuuntu waa waxyaalaha ugu fudud ee la sameeyo weeye waa waxyaalaha ma arta yani saliid yar iyo maxay ahayd color yar iyo carfiso iyo arimo dhowra la isku keenay maantana saamuunteena waxay ka soo dhoofsanaa meelo kale marmar warshad kooban baa jirta hal warshad baan ogaa oo ilay meel uu jiray barco ku taalay oo lagu sameeyo aad bay mahadsan yihiin laakiinse yacni waxa warshado yaryar oo dalka u baahan yahay weeye aan la soo koobi karin marka afarta qodob ee soo qaadanay waxay ahayd wax soo saarka beeraha wax soo saarka xoolaha wax soo saarka dhismaha iyo wax soo saarka warshadaha yaryar intaasba waa in ka banaan wadankeenni hooyo weliba mayn sii taataaban fursado badan oo haddii la sii kala golo agribusiness real estate development education waxbarista oo kale bugaagtiyo la qoro iyo bugaagta dib loo iibiyo iyo videoyo la duubo casharo lasii bixiyo iyo maxay ahayd library maktabado wax akhris oo la sameeyo iyo maxay ahayd
يعني تكنولوجيا اسكولو يعني ميديا هي فيلمات سلوت ولو بارتو يو ان عدو الله كرو هي من ما هي هذه جناسيه ضد الحساد ضد الحس قابل سن ان ما هي هذه جناسيه التكنولوجيا ده او كلا يو مش يعني جناسيه قلبيه عصب صوبها سيده ما ارتي ان سكيورتي سيستم ده كان ده يعني حدي ما انت لس دو دبغلا يعني وحس كهلا في الكستا وحكاية صباح هي أنت سو كن أفكر دود أن ودن كنا لجوهين أنا دوين مركا فرصة بدن بك بنا ودن كنا ولا قد تأثير كرا مليونير أي لجو نقول كرا قف كست أدد عليا وحب هي إنه هني يشو إنه مسكحنا كش قيسيو إنه وح آخريو إنه حق راديو إنه ما أرتي يعني بوجاك تلاقي قري ganacsiga ka iyo horumarka iyo sida wax loo iibgeeyo iyo sida maartay xiriirka macaamilka loo dhiso iyo arimahaas oo dhan inuu barto inuu aqoontiisa dhiso fikirkiisa uu furfuro qof noqdo maartay yani furfuran oo shaqeysta oo yani aan noqon qof caajis loo waan sameyn doona aanu noqon waxa kowaad uu ka bilaabo hadda aan sameynaya qof yani qorsheysta xagee rabeenaan waxaan maxaa rabeenaa sanadkan hirgeliyo maxaa rabaa sanadka soo socda inaan sameeyo marka walaalayaal waxa jirta waxyaalahaas dhan baa jirta wadankeenii baahima taalo dhalinyaradan tahriibaya ee yani wiilka passwordka wata ayaa iga qiimo badan ama passwordba adduunka maartay la isku maraa haddii aad dhaqaale haysatid passwordka u socotid waa laga gadaya adduunka lacag buu baahan yahay haddii aad maanta aad shan boqol kun oo dollar bangiga kugu jirto ingiriiska ayaa koronaya dalxiis hotel fiican baad naga kiraysanaysaa faa'iida noo haysa safaaradda muqdisho laga soo siinayaa fiise adduunka meelaan lagaga baahnayn ma jirto laakiin meesha aad joogtid haddaad wax ku noqon weydid aad dhaqaale ku samaynaysid cid adduunka wax kugu falaysa ma jirto meel la adduunka aad tagtid u taariibtidna xog kama qabanaysid meel kasta noloshu waxa weeye waa isku mid qofkii dadaala ee shaqaysta ee rogroga maskaxdan wax kusoo kordhiya ayaa meel gaara waxna qabsada horumarna sameeya maalin kasta xoolo soo saaraya shalato ugu dambeeya waxaa arkay qasaalad yaro gabigeedaba lugta ku shaqeysa aan solar u baahnayn koronto u baahnayn wax kale noo baahnayn marka maalin kasta xoolo soo saaraya ayn fikirno ayn dadaalno horumarna ayn sameyno insha allah sidaas iyo muuqaal dambe walaalayaal waxaan samaysan halkan barteedan youtube-ka igala socda akhi zakariya ay ku qoran channel-ka linkiga waxa weeye xagga saraan saaraya subscribe dhe fikrada badan mees weydaarsan doona wadankeena aan ku laabano ayn dhisano ayn yacni hadal qoriyo insha allah inaga ma noqon doonto wayn taaba gelin doona wayna ka shaqeysan doona fursado badan ayaa inoo banaan dhalinyaradeena hala dhiirigeliyo aynan aamino wadan adduunka maarta meesha kaga jirnayna aan dib ugu soo laabano assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.